السلام عليكم كسو دواد فاتوش فاميلي هلك ادا ونيسي وفاتوش فاميلي قفك ان هذا ياكل وان فاتوش اصحاب دعوته ملك السائق دا ونيسين وان السلامي سلام اد اي اد قالي اوه هاد بقى هاد سيدة كركو سو اركتين ما انت وحن كهلينا افريدين يعني ابدي تقسينا استمرس تشيك هاد بقى واد اكتهين ما انت ان استمرس تشيك اللي بحسكري وحن ربا ان انا انكر هاد وحيابها كوفو دوضين كر ان على عكت هذا نقص ايش سيدو كره ما دام ما انت لباس كري حيت نيكست ستيب وحكو حي قدونا اي وقت قال عقد سو نعس هذا بنت انا توبي جن دحيت جرين الموضوع انا ها وافاتوش في مرا صحتها كعد سنيسا اني برنامج كشير كريان اني اسحبت ذا لو ذاكن ان سبسكرايب صار مسؤول قانون نحن حيا يا اخي ان قنبل الكفرو سبسكرايب نصار فاتوش في مرا حكا عاونيسا اني برنامج بدن اني كانك سيدو كالي عادي كانو حيكا عاوين سا انا نكرا رمي يا قياق صاحب والوراسن اصحاب وراسن بين اللي تشوكتا مرمنا انا عندنا رمينو يس شيرتنا سيدو كالي almost ما شاء الله ضد بضنا وحاجر السوق لا 10 كي انت هيد قرينا انو 10 كي ولقين هيا سنين بيكوز 10 كي وحواي وقف دذالة بيكوتوسي او دذالة كيسيسي وضيع وين وي توجذر انا كي ادنك انا كالي ماهن بيكوز برنامج كاشير جريسين حوق وين أنا قد جست سوريا ما ها إذن كباي ضدك إلهي كسكو يوتيوب كان درايف كريناي أنا إن شاء الله وقت بدن بس لسه يجوا قدونا وحيا على بدن وكل فائدة دونا هذا بقى إن سيدان هراء إنك وش شيء هذا أنا إني شيء جيو حالي استجيت در لبا تن يشان ساعة بالو قياسي بوقات إن استمر استجي لسه وحيو أسوق أو كباسي 50 to 49 yes إن all democracy waxay dhahayaan yes and republican kina no bala sar haba ka maqna asagoo noodis wala iska haysta waxa la dhahay senator kamida ayaa wuxuu jiray dug and buku maqna dug buku maqna marka 51 ka xagaas uu kaga maqnaada yaacne 51 ka xagaas uu kaga maqla 49 ay ku noqdeen waxa dhacday xalay soo jeed aad u waalan oo fatuush familyo umood in dadka soo jeed ay tahay ay gacan u siisay oo aad yani because aref unemployment dirtoodi waxa intaas loo gaarayaan waxay ahayd inaa stimulus jeegan la dilin oo la kil garayna marka waxay sameeyeen republicanku amendmentiyo oo yani ay ku ugu tala galeen inay ku dilay gareen ku daahiyaan xaalad tii dheeraad ba ka dhacdan ku yiri maba laga sheekeyn karo inay ku daahiyaan stimulus jeeg in loo cadeeyo footkan ay sameeyeen waxay dhahayaan yani amal aan kala seexano tomorrow saturday marka maxay ku tusay waxay ogyihiin inay baas karaysanayaan laakiin you know inay jiidaan oo processka inay sii ugu jiidaan biyahay rabeen marka waa laga kirigiray amendmentiga waxa leeyahay waagaan isku keenbariyaalay saaxib ama stimulus check ama hurdaraan labadaasba isku darsanaysiin marka waxay sameeyeen taacadahaas badan waxa ku qaadatay John Motion ayaa wuxuu sameeyay u diiday waa dimuqraadiga mad kamid wuxuu yiri unemploymentiga 400ka dadkay ka dilaysa shaqadii bay guriyaha jiifinaysa rucbe iska dhahayaan bustaha isku hoos galayaan ma shaqayn doonaan dadka marka waxaa loo isticmaalay ay kana dhankooda ka hadleen research ba sheegaya la yiri soo baxay oo yiri dadka waxay barfeer kareen hayaan inta aan employment qaadanay inay shaqadooda aadaan marka gowsaha la iska garaacay marka ninka si loo wada calaayta xal 300 baa la keenay oo aan employmentiga aha ilaa soconaysa September 6 hadii alle idmo marka maxay tahay what's next step marka waxaan rabaa inaan kala hadlo waataas next step maxay tahay hadda uu baxay somaanha waa done sanadka waa done waa wuxuu aadayaa house-ka house-ka ay wax sameeyeen because house-ka umu noqon lahayn mar hore soo baas kareen waxa house-ka ku celinaya because way jarjarteen somaa wax bay ka reebeen oo aan employmentiga ba sidii ayagu ku soo baas kareen package-ku ma ahayn waa la kala rifay marka markii la rifay waxaa dhacday ani employmentiga in 300 laga dhigo meeshii 400 ku soo baas kareeyaan wax weyaalo badan buundadii California oo la yiri blues lagu caayay la yiri adiga wadatay maxay buunda la dhisaaya la yiri coronavirus waa mid ugu qosol badan ugu qosol isuu calay waxay ku dartay buunda ilaa iyo California ilaa Canada tagaysay dhistay ay rabtay inay dhisto marka lacagtii la soo qabtay calay yiri saaxib waa lacagtan maxaa ka qosaya lagu yiri stimulus check what waa la rifay meel kale waa la rifay maxaa la dhihi jiray lacagtii lagu diray taas aad dad badan ugu xumaadeen because wixii rabay America lacagta in la siyaadiyo ayadii marka maxaa keenaya inuu house ka dib ugu noqdo
حد هدو سمانت هاوسك سيدو كوسو باس جري وحبا كتشار لهن وحو سمين لها هوري بوحو كادرة مدحوين ها الدسك جيسا مركا وحي سمين وانو كعليا شرعيقا شيغي وحي لغا تشاري إن أي تي دب لغة حبايو إن المحل دي تري أي دب عض وفود كريان هاوس أو باس كريان بكوز حاجة سو كسب بلعبة تعضين ده سا سما هن وسمينا أسر مركي معنتي صحيحان و this week بال و من ليد بلعبنا يا within this week من ليد Friday ما راح أس دحدة ده واي أنا إن لسه سعتنا إن شاء الله معنتي ليرا عط كلوسد أبغري because ayaka isla marka ay u codayaan baaliyiri wuxuu sameeyay isla marka madaxweynaha dhaskiga soo aaday yaacni hore uu madaxweynuhu ka saan gareenaya that is the time oo marka stimulus check oo diyaar u noqonayo marka maxaan rabaa inaan ii sheego waxaan rabaa inaan ii sheego si lacagtaada easy ay ku heshay this is the way wixii ilaahay easy ka dhiga easy noqdo waxa sameeyaysa number 1 horta hore hadii direct deposit uu ku ahaa oo yaacni direct deposit ahaan lagu soo sameen jiray waxaad sidaas ku soo aadaya soo hadaa su'aal bal isoo weydiinay gabar abaaye isoo weydiis waxa tirfaa tu shay in stimulus check ah in which taksir taana ku helaya mid keeban ku helaya yaani hadaan xareynin 2020 maxaan soo it's okay hadaan xareynin 2019 markasta waxa lagu fiirinaya ki ugu dambeey oo recent ah ki ugu dambeey ayaa lagu fiirinaya in 2020 hadaan xareynin ki hore hadii waxba iska ka bedelay because remember waxa aan sheegay dadkii wax iska bedelin hadii cunu ku dhashay 2020 hadii income kaagu uu high ahaa 2019 oo 2020 uu isbedelay sidoo kale asagana waad xareen ay ku qasbantay because waxa laga yaabaa inaadan hore ugu soo qualify gareen laakiin income kaagu inta iska bedelay must bay kugu tahay si aad u heshay xaq ka maqan 2020 ina xareysid sidaas waa marka waxbaha ka walwalina inta ay direct deposit haday waxba iska ka bedelay tabtibo ku imaana hadii aadan xareynin itas mara because ki hore lagu isticmaalay lagu xeynaya maxaa kaloo laga hadlay waxa laga hadlay kaba soo qaad 2019 ba taxi ma retire maada xareynin 2020 wali maada xareynin hadaa arti maybe waa shaqaysay like wali maada xareynin some reason wali maada xareynin waxa ay sameeyeen IRS waxay dhahayn website ka tagaysa you have to file tax return and file grace wise acquisition because ma helayaan aalad kale ay kugu siiyaan lacagtii laakiin waxaan u maleynaa dadkii dhan inay dadkii hore u helay iyo dadkii maxaa dhii jiray inay isla meeshiyeen hadii waxba iska ka bedelin it's okay maxaa soo haray dadkii SSI qaata oo disability ka social security ka qaata ayagu markasta dawladda ay haysaa haduu ku ahaa lacagtaadii lagu soo diri jiray direct deposit direct deposit bay ku soo aaday hadii check lagu soo diri jiray taas ayaa yar ka daahinaysa because jeegaga waxaa la soo diraa la soo issue gareya markii ay lacagta hore diraan yani because isku maray u diri lahayn like time bay u qabtaa markaas way ka dambeysaa dadka direct deposit ka marka ayakana waxba kale weyn sidoo kale su'aasha aad waxa igu soo noqonaysa different people baa soo dirsanay like waa same su'aal faatuushe dad baa yiri dadka social security ka qaata ma helayaan and maxaal dhii jiray stimulus check I don't know su'aashaas meesha dadka looga wareerinayo because kii hore waa heshay one kii waa heshay second kii waa heshay why not the third one waad helaysaa so don't worry qof kale wuxuu soo weydiiyey su'aal ah hadii aana shaqaynin ma helay miya no waa helaysaa you have social security hadaa leedahay income ka lagu yiri 80 kun qofkii sameeya single ah ma helay hadaa income ka isku jirin you are good to go habaha walwalin dadka marriage ka waa 160 waa 160 kun haday sameeyeen ma helaya laakiin ko haa haday sameeyeen way helayaan maxaa kala soo haray marka aad aad wax igu soo noqotaa maxaa dhii jiray stimulus check su'aalihiisa I hope in ka qanciyo mid kale dadka raba inay su'aal ii soo dirsadaan ay weydiyaan yaana whatsapp kaga haysiin laakiin whatsapp waxa fast ka screen ka inuu soo qoraya snapchat ka inuu soo darsaday snapchat ka waa waxa ugu fast graysan oo yaacni qof uu igala xiriiri ka because somehow I don't know snapchat markasta online ka maybe waa aalada aan u jecelahay in fatir family u jecelahay in isticmaasho marka insha Allah ina fahanteen ayaan u malay hob ayaan rajaynaya topic geeni maanta waa ogtiin de fatir family markasta news ka ayada aad ka soo gelisay break news dad saxaaba waxa jira soo tagsi gareen fadujee maanta markaas soo gelisay stimulus check nobody yaani
وحوى سبرايز وسوبر جريس مارك ما شاء الله داس واي بيكوز وإلى شقي سنة أنا جنا إن لا شقي واي وحن جنار كان أنا بقو أبو ري إن أد إنفورميشن أوجب بهنتين يونايتد ستيت إن شاء الله أم بنان كتير أم جوده هتشوف عن كاح قبتره how is that تطبع مخب مسج كوح يقو قرن هوسة I don't understand this استمرس جاك وات فهمي دونت هذا فهمين استمرس جاك بليس immigration كلا صعب because وان كهلا في زوين كا وحن كهلا citizenship كا وحياه بضن با channel كا كبح مركا موضوع عن هذا فهمي no problem I'm sorry إن فهم ويسد لكن استمرس جاك وح أمريكا كصعب وضدك أمريكا add إن رح وحيان ما فهمت مركا I hope أصحابنا Snapchat كنابلنا still WhatsApp كا كصعب درسنا سؤاله ولوين كسر جواب لكن يعني time بيقو قاعد كرتا وجرنيسن هايو دهن دون ده يوتيوب ربطة إنه ناش على أصحابته ده كده بقيسو فمرك ربطة إنه عي قناع علمه إنه ربطة واحد برضه يعني ده صلاب لكن ناش على إذن كا إلى شقينيسن استيل برنامج كسي شير قرية المحل دي شو مرد واد بلدينا كيف فتوش بتشاري سيدم كل مشاس بكرنيسن إن شاء الله the K 10K واحد 10K مركان جهن هذا بوصع على قناتك وحن وحن رجينا ينتص اللي يرافعتوش يا أصحابتي فرص عمل الدولة. Thank you أصحابتي دوام هشنتين إن شاء الله أنت دب كل مدونة إلى بري يimmigration كيني وكحمة ما أنت فيديو عن سوق النربي وانك يرى مشغولي وذكر كأعد نايس وها مركا اللي ما هم بنانك قلناي مركا وحواي لكن وصص على والديار والقصة طورية تمر هذه إلى هدمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.